xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee u cidrama Cali Hayste waxa uu dhaliilo culus soo jeediyay shirkadda DP World oo uu ku dhaliilay in ay markariyo lacagihii serviceka ah ee ka qaadi jiray dadka degmada magaalada Berbera alaabaha kala soo dagay inay markariyo ku kordhisay 194%. Waxaan runtii nasiib daraa in maantana xukuumaddu yeesho ama laga dhageysto oo laga aqbalo in ay sameeyaan 49% ayaanu markariyo kordhinaynaa. Waa ku qoran qoraalka ay soo saareen 20 milyan oo dollar ayaanu rabnaa inaanu kordhino dakhligii dekedda. Waa markii hore imisu ahaa ummadda reer Soomaaliland mooga, xukuumaddeedu mooga, heshiiskay ku gashay mooga. Maanta markay taa yidhaahdeen waxaan arkaynaa ay timaado taariifada la kordhiyey waxa hoos u dhacaya dakhligii dowladdana wuu saameynayaa si aad iyo aad u xun ayuu saameynayaa. Wuxuu saameynayaa wax kala iibsigii, wuxuu saameynayaa tuugo ay bilaabaan ganacsatadu ama ha kala soo degaan alaabtooda dekedaha dalalka aynu jaarka nahay sida kuwa boosaas oo kale, ka Jabuuti oo kale, ama haba isticmaalaan gaadiid kale iyo kootaraban. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday xilligii ololaha lagu jiray inuu waxay berberi tabayso og yahay buu inoo ballan qaaday. Lama hayase madaxweyne, berbera dekeddii way xirantay, dakhligaaguna iyaduu ku xidhan yahay. Sannadkii hore waxaa la haydeen miisaaniyaddii dalka 10% baa isdhimay. Sannadkan waxaan kuu sheegayaa oo kaaga waaya aragsanahay oon u sheegaynaa adiga iyo wasiirkaaga maaliyadda iyo wasiirkaaga ganacsigaba, haddii taa maanta la ogolaado inaanad hadhowto iska bixin karaynin mushaharka ciidamada, wallaahi inaad bixin karaynin, inuu dakhligu dhulka galaayo, in ganacsatada reer Soomaaliland ay ka tashanayso. Ramax oo hadalkiisa sii wata waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Saaxil hanti dhowraha guud u soo jeediyey in lala xisaabtamo shirkadda DP World isla markaana lacagta maaliyadeed ee leedahay gobolka Saaxil waanu gelinay, la weydiiyo goobaha ay geliyeen. Uga digaya mas-uuliyiinta gobolkan ama maareeyaha ha noqoto ama gudoomiyaha gobolkaba ha noqotee, been abuurka laga been abuuranayo waxaanay DP World ka qabanin gobolkan aanay ka qabin. Waa ogtii ummaddayaan la lugoynin. Waxaa halkan runtii aan fariin uga dirayaa hanti dhowrka qaranka oo ah gobolkan Saaxil, nin xogogaal badan u ahaa oo og berbere inaanay gelin 20 milyanka la sheegayo, hadday laydhka tahay, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, ummadda lacagtoodii meeshay ku maqan tahay ha la sheego. Haddii kala deesidii sacad in la qirtaabaa fiican oo la yidhaahdo waa la sii qadintay, miyaa la qadintay, yaa qadintay baanu leenahay. Midi waxa kale oo Ramax u soo jeediyay dhaliilo culus shirkadaha ama wakiilada shirkadaha containeriska alaabada ku keena Soomaaliland oo sheegay lacaga saayida inay ka qaadaan ganacsatada alaabta u soo qaada waa sida uu Ramax hadalka u dhigay. Oo iyaduna runtii ummadda reer Soomaaliland oo dul saaran container kasta oo dekedda ka soo dega $150 baa waxaa ka qaada wakiilka, halkay ahaan lahayd inuu wakiilku qaato oo keliya $20 oo uu dhiyooga ku jaro ilay dadku nooligoodii way iska soo bixiyeen. Lacagta xaddigaa leh iyo tamaanta la kordhiyeyba waxay dul saaran tahay dadweynaha, ayay dul saaran tahay gadbada laga iibinayo, kursiga laga iibinayo, xabadda kiniinka ee dawada laga iibinayo, xabadda sharaabka laga iibinayo, ayay dul saaran tahay. Waa lacag xaaraana, waa lacag aan dakhli dowladeed gelin, waa lacag aan meel kale gelin, waa lacag ay wakiiladu qaataan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana u xil saaran inay ogaadaan iyo hanti dhowrka qaranka waxa looga qaado wakiilku wuxuu uga qaado qofkii oo markabka ku soo bixiyey Jayna ku soo bixiyey $2,000 oo dheeraada oo ta Jabuuti ay dheer tahay, ayaa haddana markuu halka soo galo containerkiisii loo odhanayaa wakiilku $150 uu ka qaadaya. 6 wakaaladood baa ka jira gobolka, xaaraan bay ku qaataan lacagtaasi. Dakhli dowlad galaanu ku ceebaynayna maaha, laakiin in laga qaado ganacsatada runtii waa lacag xaaraana.
مبارك نريك ستار تي في بربره.